Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ku soo dhawaada komitiya A+ oo inuu soo jeedinayo Somali Technology Solution bay cilmi ese maanta waxaan kaga hadlanaa computer operating system ama operating system ka computerradu ay ku shaqeeyaan oo ah qaybta ugu importantsan application-oodu ku shaqeeyaan qaybtani waa qaybta labaad ee imtixaanka lagu maro ee practical-ka ah adiga oo ka jawaabaya multiple choice question and answer. Operating system ee farabadan ayaa jira laakiin noocyada ugu caansan ayaan halkan kaga sheekeynaynaa oo ka mid yahay operating system ka loo yaqaan Windows ama Microsoft operating system iyo waxa kale oo jira mid kale isaguna caan oo la yiraahdo Linux operating system een waxa kale oo jira mid kale isaguna caan oo la yiraahdo Apple OS ama Mac saddexdaas oo caansan waxa kale oo soo raaca operating system oo isna Android la yiraahdo oo isna caana een iOS waa software-ka uu ku shaqeeyo iPhone-ku marka Apple bay hoostagaysa qaybtan kalena way jirtaayna waa another software as well Operating system-ku marka waa waxa computer-ka marka la soo gato ama lagu soo iibsado ku dhex jira. Operating system la anti system kuma shaqeyn doono. Marka su'aashu waxay tahay waa maxay operating system muxuu qabtaa? Operating system what's an operating system? Operating system muxuu yahay? Operating system waxa weey waa software computer-ka hardware-ka lagu shubo oo ka shaqeysiisa. Taasoo ino suura gelinaysa inaan application furno monitorka wax ka daawan karno keyboardka wax ku qori karno monitorkana wax ka printerkana wax ka soo saari karno mouse-tan haddana isticmaali karna disk drive-na information lagu save karayn karo marka waa central application-ka wax kala wada weey u kala turjumaya dadka iyo hardware-ka Operating system haduu jirin hardware-ku macno ma yeelateen. Sidaa darteed, operating system wuxuu ka mid yahay qaybaha computer-ka ugu muhiimsan ee inoo kala turjunta innaga iyo birta, human-ka iyo birta. Operating system-ku waa noocyo kala duwan oo fara badan ayuu leeyahay oo ka hadli doona haduu ilaahdo insha Allah kuwa ugu muhiimsan mid inagoo waliba raacana qaabka imtixaan komitee A+ ay tahay. Benefit-ku uu leeyahay marka operating system-ku waxaa kamid ah computer-ku generally waa hardware kaliya laakiin haddii operating system uu ku jirin macno ma sameynayo. Operating system marka user-ka wuxuu u suuragelinayaa inuu isticmaalo interface-ka computer-ka ee hardware-ka faa'iidada leh. Operating system ama OS loo yaqaano waxa kamid ah Windows waad aragteen Windows iyo Windows 10 Windows 7 Windows XP iyo kuwii ka soo horreeyay imtixaanka committee A+ waxaa laga rabaa inay taqaanid sida loo install gareeyo Windows 8.1 iyo 10 saddexdaasi ayaa laga yaqaanaa sida ayaa laga rabaa inaad installing kartid aad installation ku samayn kartid waxa kaloo laga rabaa inaad Linux basic wax yar ka taqaan Linux marka noocyo kale ayuu leeyahay oo kamid yihiin Ubuntu Fedora iyo qaar kale oo hadda meeshaynu kusoo koobi karin sababtoo waqtiga aynagu yar Apple OS X baa jira isaguna oo Mac OS la yiraahdo Apple ku iska leeyahay oo calaamadan ay u tahay Windows-na waa calaamadan iska leeyahay Windows 10 weeyaan kanina waa Linux calaamadiisa kana waxa weeyaan Android
اندرو اندرو انت بدو حكو عركتين موبيلادا ان اياد كو عركي دونتين انبا موبيلادا نستمعلنا اندرو غا سيدا سامسونج او كلا ايا او عانسان وحيسكالا جوجل وانو يمدون ايادا اوكي هنكا سيسو عنو مركا قيبها ويندو اوبرايز سيستم كا واحا كميدا ان ويندو اوبرايز سيستم واحا كو بلاد واحا لينا ان امس دوس ميكروسوفت دي مايكروسوفت دوس waxaa loo yaqaan ee command line ka aha ee calaamadan yar u eeg ila hadana waa iska isticmaalnaa laakiin graphic waxa la sameeyay waxa jira graphic user interface amba GUI loo yaqaan oo fududeeyay operating system ku inay dadku si easy u isticmaali karaan marka in history qayb badan MS-DOS cidda aragtay ba aragtay waxa kale oo ku xigay mid la yiraahdo Windows 95 Windows 98 ani Windows 98 baan ku bilaabay and iyo Windows Me oo loo yaqaan laga soo gaabiyay Windows Millennium oo calaamadeedu sanow ekayd tana waa Windows 98 Windows 95 nasaas oo ekayd waxa kale oo ku xigay mid la yiraahdo Windows NT new technology ay u bixiyeen oo iyadna calaamadeedu sanow ekayd aan jeclahay waxa kale oo ku xidhay Windows 2000 ويدنا نوع عادو في عنا هيد وحكالو كود سيحي دي ويندو اكس بي او ادي اد عانو نقطة ويندو اكس بي بروفيشنال او استيل ولي تدكو اي سي استعمالان لكن سكورو تيجيغو ادي اد اولي تو او حاكين لغو سمين كرو ويندو سنا اي دي دي اينا سمين سو وحلا يرا ابديتين اي او دي دي اينا سمين سو تري وان كبحني وحكالو كود سيحي دي ويندو فيستا ويندو فيستا او صوب حدي ميلها 2000 and 2003 gi ayaan jeclaynay soo baxay 2002 meelahaas and iyaduna waxa hayd mid aad iska aan fiicneyn kadibna waxa loo sii casriyeeyay in la isticmaalo and Windows 7 oo aad iyo aad aan noqotay Windows 7 professional ba jiray Windows 7 home premium ba jiray Windows 7 enterprise ba jiray and itxaanka laakiin hadda waxba laga weydiimay iyada lafteeda waxay day noqotay ay ka baxday khadka ee 4-laadkii February 2020 ay ka baxday 2020 aan ku jirno ay ka baxday ee Windows 8 ayaa soo baxday after that and Windows 8 ma fiicneyn waxa ka soo dabaxay Windows 8.1 waxa kale ku sii xigay Windows 10 oo hadda la isticmaalo okay hadaba qaybaha taanka laga rabo waa qaybahan inaad taqaanay requirement-iga u dhaxeeya hardware-ka internet waxba ku shubin waxa lagaaga baahan inaad ogaatin inaad haysatin CPU aad u wanaagsan oo 1 gig iyo wixii ka sareeya hardware aad u sareeya oo 1 gig iyo wixii ka badana aad haysatid iyo memory 1 gig iyo wixii ka badana 2 gig iyo wixii ka badana hadii 64 bit aad la longeraysay 32 bit hadda 64 bit the long range soo hadba 2 gigabit of RAM and hadda 32 sameeyeen x86 quad 32 and 1 gig bottle bantay and hard drive ma sidoo kale din free disk space waa inaad haysatin 16 gigabyte ila 20 megabyte and gigabyte sidoo kale duwayeen waxa kale laga baahan yahay inaad haysatin video Microsoft DirectX 9 graphic minimum inaad haysatid iyo wixii ka sareeya kaas iyo ila Windows 10 lagaaga baahan yahay Windows 10 iyadu waa la mid iyaduna 1 gig iyo wixii ka sareeya more hard faster aad haysatid hardware aad u dhaqso badan marka soo haysatid waa more computer ku fiicnaanayo amba u si fiican kugu shaqeynayo hadda waqtigan haadirka waxa la isticmaalaa 32 bit 64 bit sorry ayaa la isticmaalaa 32 bit waa laga baxay because tan ayaa double speed ayaa ka dhaqso badan taasna Windows 10 hadan ugu sii baxno Linux may Apple operating system sidan weeyay isaguna isagana waxa la naga rabaa in aan free basic configuration aan sameeyno oo aan installin karno ayaa la naga rabaa example laga yaba 2 or 3 question in laga weydiyo possibility marka Apple operating system kuna sidoo kale calaamadoodu waa Apple card dhinaca laga qaniinay sidan ayuu marka u eegay normally Apple operating system
يونيكس بقى لو سمعي روح بقى انه وحي ان لينكس اوبرايت سيستم ان الانستاليشن بو سمين كرت اي على الربا لينكس اوبرايت سيستم اسنا هو فري اوبن سورس معناها فري ايات كو هلي كرتا بلا لعق اني اوبرايت سيستم او لينكس بركا كان اول ستولين كرا اون ستولين باكو سمين دلنا دوي لعدوان وي ان شاء الله وي ستول practical يعني ايه دون على مدي سنوا شبرتا ايو يعني على مدي سو واحد كيلو تراكي ودم بيه او اه اندرو او برايت سيستم او انت بدن اتكو ارك دون تين ابا اتكو ارك تين على مدي سنوا ايسلانت هاي موبيل لدا اندرو او برايت سيستم وحا سميسي جوجل ام با جوجل دوت كوم با اسكالي وا فري او برايت سيستم استغونا oo waa inta badan waxa loo isticmaalaa mobilada iyo tabletka ayaa inta badan loo isticmaalaa sida Samsung iyo shirkadaha kale ba ma Samsung hadda aad iyo aan u noqotay oo dadku isticmaalaan waa shirkadaasi waa South Korea laga leeyahay iyadana operating system kuna waa kan the phone everyday machine kaasina waxa la yiraahdaa Android halkaas aynu ku joojinaa insha Allah waxaynu wixii doonaa wax la yiraahdo Hyper-V amba hypervisor ayaan u gali doonaa duulado